ما جرتين وحوي إن أي تاجران دول بهانتي إن أي تاجران أو دير وهيليان أو إيساق وهيليان واجب يكون يا سادس كوا فجنا هيدين تاجر هذا ما جرتين يبطلان إن الجرب تاجته أو وحوي مد ولا على شق يا وحوي ربيتان كوده هوسة أو وحوي إن إس إس سي جرب الهوس كي ولي هردة أو كفكرة وحوي إن كود ديكتاتوريين وحوي شعبك سومالي لان وحوي دكي وحوي مغاره سغب خاندا يدو وحوي هضر موسي بحيله وحوي سومالا وين اد كبخدا مالي لان كنا حي او ظلمي حقي سنه دوتشي ايو باقا وحوي جبهدو اي كسو درت بورها غعن لبا او كسودا وحلا يل سو دواد وا كابتا سيريوس وحان ربا ان كا هادلو هرمركي اوو دنبيه اي غارين وحوي جماهيرتا يا شعب كي اس اس يا مامولكي اي ديستان يا وحوي غدوميها غولها دخه غولها وكيلده اس اس او سلان اوو تغي 3 يا 3 كخمنود اي هلغا كي اس اس لاف دبقت وها واودياشا دقنكه وحان كلو ربا ان ان زول تاغو هادلكي كاسو يره مخو عبد الله سعيد دري ايغا دغيست او وحا كفيلهايي وحير الى دغيست اني مستقبل كودا اي مركان كايل دوفي دوبنين مر دنبه وحان او رجينيا inay gartaan nacabkooda iyo cadawgooda iyo xabiibkooda inay kala gartaan inay aayahooda si sax ah uga fakaraan Puntland hore u sheegtay haddana way ku celinaysaa fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool asheen baan u maleeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni Dalo waligaa baan u waan ogaa qof ma jarteena ama siyaasi ma jarteena inuu san raali ka ahaanin marnaba waxa weey in ay SSC maamul madax banaan oo isaaq la ka madax banaan oo ma jarteen ka madax banaan inay isato waan ogaa si kastaba waxa weey dhig walaalnimo iyo isirnimo iyo hartinimo waxa weey in naftooda ugu wareen taa wax la isku leeyahay oo wax waxay ku taageerayeen waa tolnimo iyo walaalnimo waajibay inay ku tahay majarteen waxa weeye inay taageeraan dulbahanti inay taageeraan oo dir ugu hiliyaan oo isaaq ugu hiliyaan waajibay ku tahay laakiin ma aha waxa weeye waan idin caawinay Puntland iyo garab waad kamid noqonaysaan ma aha hadalkiisu waa cad yahay waa cad yahay ama buu ku bilaabay laakiin markii dambe waxa weeye hadafkiisu waxa weeye sheegtay waxaan maqli jiray baadida nin baa kurada deedeela ka badane aasadoona hinina shahadeen ee wadkiye saf israacsan saaxiib isjecel seef ku kala tuure sidoo adigu wakiil ku dagiraa siidhu waa fufe soomaali baan ahay ku dhahay kuma saaciday shahaado aan saab ka jirin sawd kuma qashiyey dani waxa weeye arintaas ku sifoobay wuxuu xabiib iskaga dhigay SSC wuxuu xabiib iskaga dhigay halganka waxa weeye ka socda muxuu aha laascaano laakiin waxa cadaatay inaysan raali ka ahayn inaysan raali ka ahayn dhowr jeer oo horan cadeey Puntland inaysan marnaba raali ka ahaanin in shacabka SSC sool iyo sanaag iyo cayn ay dhistaan maamul ay u madax banaan yihiin Soomaaliya Ilaahay baan idin ku dhaariyay sool iyo sanaag iyo cayn saddexda gobol la isku daray iyo mudug oo haafa iyo nugaal iyo bari oo waxa weeye haafa yaa badan Puntland SSC way isleegiin hadeen waliba SSC waxa weeye ka dhul weynay marka arintaas way cadaatay marnaba waxa weeye Puntland raali kama noqonayso shacabka SSC inay sameeystaan dowlad goboleed kama dhex banaan Puntland waa inay isku tashad dhulbahanta way isku tashta dhulbahanta mar labaad fikira think twice waa inaad mar laba jeer inaad fikirtaan weeye laba jeer idinka waxa weeye leedahay kaga fadhiya nimanka la doortay ee waxa weeye gudiga golaha dhexe iyo odayaasha dhaqanka ee halkanka inta soo gaarsii idinka la idin kaga fadhiya saad isku waafajin lahaydeen taageerada ma jeerteen iyo Puntland idin garab taagantay oo waxa weeye mid wada dhalasho iyo waxa weeye rabitaankooda hoose oo ah waxa weeye in SSC garab la hoos geeyo saad isku waafajin lahaydeen ugana dabaalan lahaydeen idinka idin taala ama waxa weeye sidii neer ku soo noqon laba qaybo saddex qaybo u qaybsama qayb waxa weeye in jeegaanta lacag ka qaadato iyo qayb garow lacag ka qaato Puntland ma kamid nahay tiraahda sida waxa weeye Axmed Karaash oo kale odayga waxa weeye madax irradaali ee hadda madaxweynaha ku xigeenka Deni Dalo
يا قيب وحوي لسه يستأكد خاتم أنا رده أدرى وش نمدي وحوي قد يدي نولد كده جن أو حوي نحشي درى وش نمو أي أوركل كيف يسوم أوكر بحر صدق حلاقة بذكر بحر أما وحوي إسكو دوب نانتا هي من نمرة هي ألاي جاب موجسين كوسي أتكارا وأنا وحوي كهر تكتان خبيتان جدني دني وعدا يستي خد بدر وحوي وكودة أجرس وكجدي مجال الجرو ويعضه قيمة كوساب سن إس إس سي سببت وتجري إس إس سينا إن يتهي إن وحوي إس إس سي بطلان لهوس كانوا إن إس إس سي بطلان لهوس كانوا لكن جرددة يا وحوي جراها دحى يقدمي وحوي جامع ياسين ورسمه إذن كيدين تلا صادس قوة في جل هيدن إن عبد ما شان تغير هذا وحوي مجرتين أو إذا لا ده شيء إن هذا وحوي كم رح بناناتان صادس قوة في جل هيدن إذا كيدين تلا هل كا وحكة جب حياة هل كا قذف كا إدري دلوك صغيره وحنا ربعين عنو جرو ما ملك خاتم يستدوب اسمه وحنا كلو كحي جندونا isaa waxa way habal jicir oo waxa way 0.5 ku soo biirtay in baa baliga maqashay gar xajis wuxuu Soomaaliland ka yahay isaaq la wuxuu ka yahay 0.5 ku xamar laba ku soo biiray habal jicir ku soo biirtay ciyaalkii waxa way Muuse Juudan oo waxa way wari hurda oo ku fikiray waxa way inay ku diktatooriyeen waxa way shacabka Soomaaliland oo waxa way dadkii waxa way magaalada isaga baxala durbo waxaan maqlaayay gabadha la baxay muxuu ahaayay in nimca darajo gabadha miskiinta ay ruwaydaha jiraysay ee iska fanaanada iyadoo waxa weeye hodan muuse biixi ay leedahay waxa weeye Soomaaliya waa inaad ka baxdaa marka caruurti muuse biixi inay hurdaan oo aysan waxba kale ogeyn wax ku garan kartaa garaxaji soo hoobki qaatay isaaq oo xabadi bilaabay dulbahanta loo yahay waxa weeye meesha ay ka buski ciyeen yey hadda waxay taageeyeen Soomaa waxay waystaan Isaaqlaan inuu nabad yahay Isaaqlaan is haysta oo nabada oo ciyaalka waxa weeye Muuse Biixi ka dhacdeegan karaan say doonaan ay ka yeeli karaan inuu jiray u haystaan marka ciyaalka waxa weeye ciyaalka Muuse Biixi u dhalay ee jiirka hanta ku weynaaday waa jiirka ku weynaaday waa ciyaal waxa weeye een dheefti Soomaaliland oo dhan waxa weeye saaq qulqulinaya waa jiirka ku weynaaday marka caruurta jiirta aanta ku weynaatay oo wali u haysta in Isaaqlaan sidii ay nabad u tahay qofkay doonaan eri karaan say doonaan ka yeeli karaan haldoorka waxa weey Isaaqna wali u burin karaan oo waxa weey ciyaalkaas oo aan ka warqabin xaaladda Isaaqlaan maanta uu ku sugan yahay waxaan kaloo rabaa inaan isul taago wax yar ila daawada jabhada dulmidiid ee beesha gar xajis oo baaq muqaal ah video muqaal u soo diray shacab weynaha Isaaq inay waxa way iska dhiciyaan iskana tuura waxa way ugu baaqay heryada gumeysiga waxaan leenahay meesha waxa ka soo boosan inuu soo qosan lahay ee ilaa Soomaaliland soo qostay waad daawateen baan arkaa waadna maqasheen baaqa ay jabhada dulmidiid ee beesha gar xajis ay buuraha gacan libaax ka soo dirtay baaqaasi wuxuu quseeyaa qof kasto waxa way Soomaaliland ku nool ama gabooyaha ha ahaado ama nimo diwaan ha ahaado ama garxajis ha ahaado ama samaroon ha ahaado ama daaro oo duudoon ha ahaado qof kasto waxa weeye maamulka jeegaanta ee dictatorka ee dhiigga shacabka Soomaaliland ku naaxay uu dulmay xaqiisana duudsiyay ayuu baaqa waxa weeye jabhadu ay ka soo dirtay buuraha gacan libaax oo ku socda waxaana leeyahay jabhadaasi ha guuleysato Isaaqlaan iyagu ha ka taliye waa in ay marka taana way isul taagi doonaa waxaan u soo noqonayaa een ciyaalki Muuse Cawir waxay durbo waxa weeye bilaabeen inay waxa weeye shacabka Soomaaliland kala eriyaan durbo waxa amar soo saartay gabadha Muuse Biixi u dhalay hodan Muuse Biixi baa anuu ma garanay wajigeeda sawir yartay oo waxa weeye gabadh ruwaayadaha jisho oo madadaalisa hod in la yiraahdo nimca darajo amar ku bixisay inay dalka isaga baxdo bal fiiriya caruurta jiirka hanta ku weynaaday waa jiir han ku weynaaday way hurdaan la dheeray gar xajis inuu qori qaatay wali waxa way ciyaalka Muuse Biixi mooga gar xajis oo qori qaatay maxay sheegaysaa habar awal maxay sheegaysaa marka beeshi habar jicil waxay ku soo biirtay 0.5 gar xajis haduu dulmanaa waligood habar jicil way dulmanaayeen hal doorkooda dhanba wada xidhan wataa gabadhii ugu dambeysay riwaayadaha iska jiraysay ee nafsi ba haya
نمعد رجوي سوشيال وحوي شعب كي سي سي اي حق ودرك كما دادنين انا كدن دي انا كدن وتا وحوي مات لوغلي سومال كبح وتا مات سومال كبح لوغلي لبا ميد با كلو غدبون ان جبهه حق ودرك اي دولميديد اي بيرها ان بورتا غعن لي با حق شياد كو بيرتو ان وحوي غنيما اد غيدو او مانتا اد امركا غوا دا كولا فيلكا اي موسس جودان او دلي aad qaadato dalka Soomaaliland isaga baxdo en marka beesha habar jacalo waligood boo ku dulmanaayo labada nin ee en isaaq laan ku metelana laba nin oo tala ka go'da ma aha waa laba nin oo waxa way sawira waa sawir wey labada nin Sareban Gaal iyo ninka la baxay en Maxamed Kaahin ee wasiirka arrimaha gudaha ee amniga sheegta wax ay meesha ka yihiin mal gabadha Muuse Biixi iyo labada wiil ee Muuse Biixi u dhalay amarka ka qaataan say doonaan baan la yeelaa sidii waxa way garreetadi ba hor iyo gadaal loo kaxeya hor iyo gadaal ba sidii garreetada loo kaxeya haday wax tarayaan wuxuu yiri riyay hadaad wax tarayso dabada aan qarsan lahayn Maxamed Kaahini Sareban Gaal haday wax tarayaan haldoorki habar jacale meel habar jacalo oo meel kasta lagu bahdilay oo ay xabsiyada waxa way hargeysay in jirta kulaysay bay wax tari lahayeen محمد كان ينادرك وكا ويسك ايان ورسو عباده ديبد وريقا وكا بقرك محوها بقرك نيمغن قب وح بشارب دي محكو حلتك ودا مساكيتا سحفيدا محكو حلتك ماركا هبار جعلوي وانا القرية قاطان واتكو بيرتان جبهة دولمديد اي وحاوي هرميوت اي كتاي بيشي قرحجيس وانا بورتا اسكحار بورتا قعن لباح وانا اسكحار رسان انتا وحانكا بحيا عرورتا هرودة horta qof kasto waxa weeye arkay isaaq laan inay ka taliyaan caruurta Muuse Biixi qof kasto arkay ruux kasto arkay muqaalka sheer hadho aragtidiisana ka dhiibto guri kasto waxa weeye jagaanta laga nicib yahay inay galiyo like tan hasar inta wax kaga baxaya marka caruurta Muuse een cawir jirka hanta ku yinaadaya ee waxba ka wareen hadoon meel u marayo hargeysay la isugu soo galeen rabaaba aan warkayni baan kaga baxayaa waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo een gudoonka la doortay ee SSC ay wad maqlaysin halkii kasoo yeeray Deni Delow anuu ku dheeraan mayo waa nin tola waa nin hartiya waa nin meeshii looga baahnaa in kasoo saar rabi uusan u soo bixin oo rabi inay ciidanka Puntland toos dagaalka u galaan way ma galeen ee waxa way inay godka iyo gool jacad inay jiiraan aan rabi hal mar laakiin xoogaa hagrasha ku jirtayo midi wuxuu ahaa waxa weeye fulay u gacanta gadaalka ayuu ahaa khutbadii dani waan dhageystay dani waxa uu ku ridhay dani oo waxa weeye la nacay Puntland laga nacay sharaf la'aan ah oo waxa weeye la dagaalankii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xabiibul malaayiin dagaalkii uu la galay ee cadawga ahaa ee sida cadaawada uu la dagaalamay isagoo waxa way wax kala dhaxay uusan jirin ee uu ka saftay ee uu ku bedelay damul jadid oo maanta waxa way wadankii oo dhan liqay oo ciidamadii waxa way burburiyay waa tii shacabka Puntland ay naceen dani inta yar ee naruurada ah ee sacabka ay waxa way garowa maanta looga dhax sacbinayo wuxuu ku horay isbarbartaaga SSC wuuna xaaray majarteen baa la hadlayaa dulbahantana waa la hadlayaa kuwa la doortay ee gudoonka golaha dhexe loo doortayna waa la hadlayaa ee ugu horeeya gudoomiyaha golaha dhexe jaamac ninka la yiraahdo dhalinyarada marka dani xogaa nafis buu ka helay dagaalkii SSC laas aanood ka socday nafis iyo shacabiyad buu ku helay maanta isaga shacabiyadiisi burburinay maanta shacabiyadi wax dani oo adiga iska burburinay ma jirteenow jamaahiirtiinu ma waxay raali ku tahay iyadoo la heli kara laba dowlad goboleed oo harti leeyahay in laas caanood ilaan SSC oo dhan garowe adeeg ma wada gaarsiin karta waa loog yahay half by idin ka mid ahaa maxay u qabateen warrun baan isku sheegaynaa SSC waa saddex raagul oo sool iyo sanaaji cayn maamulka Puntland ee fadhiidka ee adeegii dowladeed meel gaarsiinla Puntland gudaheeda nugaal iyo gaarsiinla nugaal garowe harareed gaarsiinla miya sool iyo sanaaji cayn dowladnimadiisu gaari kartaa runtaan isku sheegne waxaad sharaf ku leedihiin in waxa weeye maanta aad taageertaan
دنينا الله علشان نينكا وحوية باقوري غاية مرن ديني دلو دلو غا مرن إنا تسي هوش هوس الله علشان واتي راني ما انت كدب هذا الكاسو كلا يالا مغرن ديني مر لواد بيس قورعي هدو شعبك بوتلان اي مجارتين وطاقيرا كغي هاي نعي اي كنا عين ان ريديتانكي حبيب الملايين وطاقيرا كغي هاي قد يد اسي سي يدغال كلاس عانوت هدو طاقيرا كغي هاي او شعب يدس اي كسو نقطي مر لواد شعب يدي وحوي يساقى برينين شعب يدي او هاي مر لواد يساقى بابيني ديني ديني مر لواد يساقى بابيني انت واحد كغي بحيا شعبك بوتلان مجارتين ولا لها يهرتين رشي وحايدين وناكسن هرتين ومجارتين إن لو ما عمل قوليات وهرتيلي هاي آت سامي ستان ودولة الفدرال كان قيب قشان وحان كانوا إذين شيئا هيا جماهيري رئيس سيو خاتموي وحان إذين شيئا هيا رولبهانتو إلا رولبهانتو أبدا وحو إيس سي قبيل لك الويلة ديگانا ورسنقري باد ديگا فقشيني باد ديگا لكن مجورتي وار رولبهانتي ماركا حنالا يابين أحدان رولبهانتا آني راض ما كان إيس سي كالي هيا لا يابين رولبهانتو داني ما دام حصل شخص كده عصرين دولة دي فدرال كان يسكون يهين قرشا كله هو توحوي مامور كخاتم استيت اسمه قليه وكيله على ديس قدون كيسين على دورتي إنه وحور ربع ترتر بطلان هاسك إنه ربع سي دولة دي فدرال كي حسن شيخ خلاف قول أوسع وبابي كريد ده وحوي حسن شيخ إسماعيل عمر قالوا كريد كيرة سنية يتقاري قرشها لبعض الدنيا وترى مع قرشها هل جف الجنال قلها دحنا سيدك دجا وحوي يهوا شرين قدوم كنا وحوي سيدك دجا عن تهوا فقنا شعب كأس سيو جماهير يسكتوا نادا جماهير يسكتوا نادا أنو ماله مجرتين وبهات يسنعب مجرتين وولاليهن هل كل الربابي هل كل الربابي كصبحن وإذين هيرين وإذين تاجرين عود إذا وإذا كتاجرين لكن تاجر على مجرتين وعاد مجسين معناه وماها إس إس إنجر والهوس الهوسكير أنصاع سان قبعة وبرامج كشير هلا ده ميرفقنا هذا جارسيو جبهة دول مدين قولة يدنا قادي قولها وحنا نهال كه كجوضة إسحاق لان يدنكو كتالية وعكسن سيريوس برامج وعكبا حي ميرفق استهلا جارسيو هو ده هلا بشريرو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.